gaadiidka tigta ama mootobajaajka waxay ka mid tahay gaadiidka sida aadka loogu isticmaalka badan yahay gudaha magaalada Borama, waxayna gaadiidkan u kala baxaan badiba qaar ka mid ah xaafadaha kala duwan ee magaalada Borama, waana fursad shaqo abuur u noqotay dhalinyaro badan. Tahriibtii camal la'aantiina waxaa kaga raystay boqolaal dhalinyaro oo reer awdal ah, kuwaasoo noloshooda ta qoyskooga ku maareeya nool maalmeedka ay ka shaqeeyeen mootobajaajka. Guddiga ay xukuumadda Soomaaliland u xil saartay ka hortagga iyo la tacaalista caabuqa saf-mareenka ee COVID-19 ee coronaviruska, guddigan ayaa horraantii bishani dabayaaqada waxay amreen in goobaha waxbarashada albaabada la isugu dhifto si looga hortago caabuqa COVID-19. Gaadiidka mootobajaajka waxay ka mid ahayd ganacsiyada sida weyn ugu tiirsan goobaha waxbarashada, waxaana xilligani soo wajahday shaqo yaraan iyo hoos u dhac aad u ballaadhan. Darawaliinta gaadiidka yar ee bajaajka ayaa markii ugu horeba waxay la tacaalayeen oo ay ku dhib qabeen burburka wadooyinka ay maraan oo aad u liitay. Mar walba biinkan ka beddelaa anuu bajaaj. Bishiiba saddex biin baan beddelaa oo $30. Kaliya igu waan beelay. Waayo. Subaxdii hore saaka ayaa telefishinka caalamiga Star TV waxa uu mikrofoonka ula dhex qaaday, isla markaana waxaan ka weydiinay darawalinta mootobajaajka saameynta ay ku yeelatay fasaxa la geliyay shaqaalaha dowladda iyo goobi waxbarashada ee dhowaanta albaabada la isugu dhuftay. Suuqa saameyn weyn buu yeeshay, maadaama la fasaxay maxaadan ardaydii iskoolaadka, teeda kale la fasaxay shaqaalihii, dad isku soo bixitaankii dadku yaraaday. Runaanti waxaan odhan karaa in saameynta suuqa imiga yeeshay waxay ka duwan tahay saameynta waqtigii hore siduu ahaa, maadaama waqtigii hore dadku soo wada baxayeen ardayda maxay aadanay ay imanaysay iskoolaadka, den ay rawaxayeen lasii qaaday lasoo qaaday. Hadda waxaa dhacaysa maxaydanay boqolaal dee maxaydanay bajaaj wada arkaysa iyaga iska maran, maxaydanay aanan xataa wax rakaaba wadin. Taasina waxay sababtay dee maxaydanay in dee shaqalaan baasin meesha ka dhacdo. Kolley bajaajleydu aad bay isaga dhibaataysan tahay, oo waxa weeyaan bajaajtii waxweyn horta horumar fara badan bay magaaladii ay ku soo rogtay oo transportationkii iyo howlihii oo dhan bay wada fudaydisay, oo waxa weeyaan waa baska kale hata ka shaqeeya ee waxa weeyaan ugu socodka badan leh ee ugu wanaagsan marka la eego magaalada Borama degmadan aynu joogno. Dhalinyartiina waxa weeyaan tahriibkii iyo howlihii oo dhan ay kaga nasteen, xeero fara badanna ila dhaqaale oo ka sogan oo laga biiliya ay tahay tiyo iyadoo sidaaya waxa weeyaan dee bajaajtuna waxay u shaqeynaysay dadkii u shaqeynaysay dadweynihii. Dadweynihiina imika hadday iskool noqoto iyo hadday bareefad noqoto iyo hadday waa la wada fasaxay. Suuq la'aan aad iyo aad iska jirto waxa weeyaan dee in waxaan shaqeynaabood way iska yartaa oo baarkinadaas iska wada yaala ama suuqa waan sii ordayna soo ordaynaa. Haa, xaafada ka biirin jiray, iskuulka kaga bixin jiray, kirada ka bixin jiray, markaa dee imika waa taasoo waa isla xidhantay. Dadkii waxa mudane xeroodeen meel lagu xireeyey markii iskuulay la fasaxay saasaa jirta nagu soo kordhay. Imigo kale waxyaabihii wax laga ganacsan jiray waa la xidhay, jaadkii oo kalena waa la soo daayey. Marka waxyaabaha waxa weeyaan khaladka inagu waa weeyaan jaadka muqadaraadka la soo daayey, waxyaabihii manaafacaadka lahaa ee dadku manaafacaysan jireenna la xidhay. Aad buu baladuweyn shaqadii horta isku mayna arday baan ugu rinay markaa, laakiin imika arday ma jirto. Sagaalka aroornimaan soo kacayna, awalna lixda aroornimaan soo kacayna. Intaasoo kaliyata ma aha, sidoo kale dhalinyaradani ku shaqaysata gaadiidka bajaajka ayaa walaac waxay ka qabaan gaadiid cusub oo ku soo kordhay suuqii ay hore uga shaqaysanayeen. Anagoo tii ka sii yaaban ayaa waxaa la keenay daweeye, marka daweeyihiina wuxuu nagu keenay iyadoo suuqlaan iska jirto in waxa weeyaan uu nagu keenay isaguna inuu suuqii hoos u sii rido, oo waxa weeyaan ay hawshaasi waxa weeyaan ay noo keentay suuq la'aan oo baahsiyadoo jirtay, haddana suuq xumo kale haddana la sii galay. Markaan waxaan ka codsannaa dowladda sharafta leh, waxaanu ka codsanaynaa war waxa weeyaan nin walba ee shaqadiisii in loo daayo. Anagu shirkadda Telesom kuma haysana dee waxa weeyaan meel kale oo laga hadla telefoonna iyo shirkadii waxaan ma keenayno, laakiin iyaduna inay nagu keento dhaweeye iyo shaqooyinkaygii ay soo fargelisay dinni aad baa looga fiican yahay. Hoos u dhaca ganacsiga kuma koobna oo keliyata mootobajaajka, sidoo kale qaybaha kala duwan ee ganacsiga magaalada Borama ayaa laga dareemayaa hoos u dhac aad u ballaadhan, balse lama yaqaan ilaa iyo goorta uu sii socon karo.
وعمران حسين آدن وررك مقبايا تلفزيون كعالمي جيستار تيفي بورما.